dhammaan waalidiinta ardayda iyo madaxda qaranka iyo madaxda madrasada Dar es Salaam dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo qabanayaa sheeko yar oo waxbarashadii berigii hore inta ayna inagoo dowladnimo haysan, dadku aan dowladnimo haysan oo ciidan haysan oo mii jooga siday wax u baran jireen ee carruurtooda wax lagu bari jiray iyo imanka nimcadan aynu ku jirno ee iskuulladan iyo madrasadahan iyo baabuurada iyo dahabka iyo doolarka iyo mushaharooyinka iyo mushqaayadda waxaasoo dhan laysla helay ardaydii deeto ilaahay u nimceeyey balanta sidee u kala fogaayeen in laysyara barbar dhigo. Waayo wax berigii hore wax lagu soo baran jiray hooyooyinka amba aabbayaasha ayaa samayn jiray barnaamij yar oo sheeko ah si ay carruurtooda sheekooyinka dadban ee caqliga dhisaaya ay u baraan. Waayo waxay odhan jireen gafare iyo gafare, gafare iyo gafare, waa garanaysaa soo maaha? Gafaru waa shilin, shilinta naaxda ee weynaata markay bururtana, markay dhulka ku dhacdana way gabowdaa, gabowdaa gabaha reebaysu badisaa baa la yidhahdaa, amba gabaha reebaysu waa nooc kaleba. Markaa shilin gafare iyo shilin gabaari gacal haba galab israacay oo baadi goobay gorar biyooda haraad gubaayo oonkii ka gooya gal buuxa waaye goof bay heleen guntiisa hoose gorar ka muuqday galaa ka leeyihin gafaroo jiiloo haraad gubaaya guudka iska taago goodkii ka jirtay markii uu gaadhay guntiisii ceelka ayuu gafare calaa calgaara gabaareydii guudkaa ka saaray kuya gafare gabaareeyey gacmaha jiidoo goofka iga saar gabaareydiina gurbad samaysay oo dulka gabgablaysay gacmaha u tuurtay la gaari weyday amba se jiidi kari weyday kuya gafare kiyoo ka giila guddiisa ceelka gabaarreeya orodoo geedkan maydhex galoolka gariga diiroo goofka iga saar gabaarre orodoo gudhigsigeeda itaalkeed goolni sii gudhiflaysay waxay yidhaahdeen hadda aynu is dhegaysanno ma ismaqallaa, ma ismaqallaa soor buuqlaa waa soo gaabinayaa ismaqallaa hadda iya aamusa yara aamusa gabaarreyda geed galoola geed tina gaadhe kuta geedow geedow geed walaalkay gafare goo dhaweyto goob ku siirtay jiiday jiiday jiidi kari waaye xadhiga gaaroo goobka soo saaro geed siiya geed uu ma tahay kuya geedkiina geedka laftiisa wuu hadlaaye wuu tasbiixsaaye layle wuxuu yidhi waayo waaye gabaaree aan gar xadhiga ku siiya oon maydhax adiga goosiye gabadha ay diro gudima haystay idoon goorta gabaaree orodoo gunucsigeeda itaalkeed goonni sii dhigi dhiflaystay gabdha tidcaayo gudmara cawsa iyo googoos xariira gabaarri gaadhe una gubaysa warkiiyo gooba guta gabaarri gabdhow gabdho walaalkay gafare goo dhaweyto goob ku siibtay jiiday jiiday jiidi kari waaye xadhi gargaaro goob ku saaro geed weydiistay geed tiro dooray gabdha tiro gudima haysta gabdhihii ma tihiin gabdhihiina kuye waayo waaye gabaarree ku garanaye gashaanti baan nahaye geeljirayaashiina gurguursanaye noo tuun goorta aan geedka kuu diire gabaarri orodo geeljiro jooga goob ardaaya gabaari gaadhi kute geeljiro geeljire walaalkay gafane goo dhaweyto goob ku siibtay jiiday jiiday jiidi kari waaye xadhi gargaaroon goof kaga saara geed weydiistay geed tina doonay gabadha tiro gudima haysta gabdhihiina dooneen geeljirayaashii gurguursanayey geeljirihii ma tihiin geeljiriina qosol baabay ka gaaro waxay dhegdhegdhegdhegeenta yidhaahdeen ay yidhaahdeen gabaarree war baad sheegtay war xiislabaad sheegtay geelayaga xaraysan gaawaha hadhuuba aanu ku maalno oon ku gaajo beelno nootoon goorta anaguna gabdhihii waanu guursanaynaa gabaarri orodoo islaam bay u tagtay islaan gacaloo gaawii tolaysa oo ku heesaysaba oo leh hooyo muuse ku soo hulbiyaay harki meeriye ku soo hulbiyaay oo tolaysa gaawii ayay gabaarri gaadhe kuta gabaarri hooyay gacaloo islaanku weyno hooyay gacaloo islaanku weyno gaawaha tolaysaan he walaalkay gafare goor dhaweyto goob ku jiitay jiiday jiiday jiidi kari waaye xadhi gargaaro goob kaaaugeedaystay geedtina doonay gabdha diiro gudima haysta gabdhihiina dooneen geeljirayaashii gurguursanayay geeljirihiina doonay geed isa xaraysan gaawo hadhuubu kala sufu maaluu ku gaajo beelo islaan gacalo gaawo ay jiisa hooyay gacalo gacaloy ma tahay kuta gacalo islaantii waayo waaye gabaaree aan gaawaha ku siiye ciradan guudka gabdha xijaabtiyo go-aan garaysta may soo galaysa gabaarri orodo dee gabaarri gurigeedii tagtay lacag wax gamada islaanta wax gooye weyday garowsatayna inaanay gooye geli la dhaqan guntahay cayda
معنا حركة بحال لو قتيدا وحدي أنا صرت كحورا دخل إن ما قررت عين وحدا أنا قب أنا قب سومي سنا أوجد واحد تون تجبري إن توسكو كرير كرير حول هايستا كريرو والنفسية نفسية تانجينية قبل إسلام كسويبنا يا إس وحن إن إن جاوي هبان